السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضه وضيالك السوداء وهذا برنامج كنا نوين كوي يقدونا نوفك حولها النور يسيدا وقصة عدم قال هذا بربري يقودهان بدل كن جمهورية دا سومالي لان إنه برنامج كنا كسو غادان دونا حولها كدو فاية سنة كان دا كده مقال هذا بربري وليبا سيدا أي قودهان بدل كن وقصة عدو موسم كحاجك قار هان مقال حيبا دا بربرا هذا واحد كسو قلنا هاي برتماها دا كده مقال هذا بربرا ويكدو فيان حولها قاد اترى بضان ماريه قودة دا كده بربرا سعيد حسن عبد الله يعني كل كلناي goobtan markabka xoolaha laga saarayo ee gudaha dekedda magaalada Berbera waxaanan weydiinay maray sidee u socdaan dhoofka xoolaha ee waqtiga wallahi runtii si aad iyo aad xawlulay ayay u socdaan run ahaantii tiradii la rabay inay dhoofaan waxooga ba ka dhiman caawo tiradu waxay maraysaa markan la isu geeyo milyan iyo xooga laakiin waxaan rajaynaynaa markii hore inay milyan iyo 600 inay dhoofaan alxamdulillaah shaqadu sidaa aragto habeen walba marka xoolo dhoofayaan لساس انا شغالنا الحمد لله رب العالمين ماري حبينا نقول دم بيه حلو عاد بردو في عند كده مجال ده بربرا ان بالكور هم بدأ عادي كله دوينا يجون كسر دقي دي باتم كوكين ان رد هنا باتين نقول مي كنا هدا برحدة ده كده حاجة ورا عضو كونتينر ردي ولا دتشينا يا ولا رر يا لما مركبه كونتينر رايا حدا اوبريشن كو ده كده حوي رد سيد لوجو تلاقي علي افري لباتن ساعة عضو وانا شغالنا شفت يدهم بس بدلوا وصدع شفت يوم سديت صعدة الحمد لله انتدكوا لكم عيي ولقوس مني كباس تبلن الحمد لله شغل في عمل وصعدة وقت كان وضبيلنا لنا عكنا عيان حولنا يدوب فيهم بدعة بدنا يدك كده بربراي كسر دقيان ما ريو حال الشقين شغل دك كده دردر جلسة وقت كان دبايش رجتان كي يدك الله تعلم يا انا بدعدوها انا دبودين بالعرض ده بحكي شيء كده يا دلفي كده runtii muxtar aad waa su'aal muhiim ah sidaad ogtahay sanadkan sanadkiisii dhibaato badan ayaa ka dhacday dib u dhac badan baa yimi intaan aan u xilka la wareegin anigoo ka duulaya khaladaadkii hore u dhacay inaanu dib u dhicin ayaan waxyaabo fara badan bedelnay runtii alxamdulillaah maanta badeecad si fiican bay u degaysaa cabasho ma jirto shaqadu si xawliya ayay u socotaa khaladkii hore dhacay haddii aanad wax ka baran dee isbedelmo iman marka runtii khaladkii hore aan ka faa'iidaysanay shaqadii waa wanaagsan ugu dambeyn in maaray xoolaha ugu badan ee sanadka dekedda Berbera ka dhoofay xagee bay tageen waa dadku sheekay xoolaha ugu badan waxay tageen Saudi Arabia san horeba soo sheegay milyan iyo dheeraad weeye alxamdulillaah rabbil caalamiin sanadka dambe waxaan doonaynaa inaanu dee xawliga shaqo aanu sii kordhino service aan dadka siino anagu waa service providers runtii aad iyo aad anaga ganacsada waan isugu qanacsanahay ma jirtaa maray wax fariin oo aad shacabka Soomaaliland aan halka marinaysa uga faa'iideysanayso fursada wallahi runtii fariinta aan u faraya shacabka reer Soomaaliland waa shacab aad wanaagsan shacabka guud ahaan waxaan leeyahay war isha kaliya aan leenahay waa dekedda Berbera inaynu wada ilaashanaa muhiim ah in dacaayadda laga daayaa muhiim ah in dhinac looga soo wada jeesto maamuladu way isbedelaan waanay tagaan laakiin da waxaan waa future-keenii inaynu future-ka caruurteena ka fikirno ayaa muhiima marka dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxaan kula talinayaa inaynu wada jir yeelano meelo aan la taaban inaynu yeelano inaynu wada kobcino dalka insha Allah bidnillaahi kariim hayo hayo yaha ha hey hayo hayo yaha ha hey fasah lo helay yaha ha hey dab
caalamiga ah ee berbera waxaan halkan ka socdaa hawsha dhoofida xoolaha Soomaaliland iyadoo lagu jiro mooshinkii xajka oo xoolo aad u tiro badan ay ka dhoofayaan habeenada ugu dambeysay ee dekedu ay mashquul ahayd iyadoo hawl qaran oo ballaaran oo dhoofka xoolaha ee sugida caafimaadkoodii raridoodii iyo hawlaheedii oo dhami ay si wanaagsan ay uga socdaan waxaa hadaba halkan nala jooga Dr. Ahmed Haaji Cabdullaahi Noonche oo ah isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalmasiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee doktor waxa dogo warantaa bal hawsha ee rarida xooluhu marka hore aan ku horeyno ilaa imka ay socotaa hadii aan ku waramo waxa weeyaan hawshan imka ilaa imka si fiican ayay socotaa muddo badan ayay soo socotay imka bil ku dhawaad bay soo socotay kale sanadka iyaga inoo socday baa jira marka bishii ugu dambeysay taan kaaga waramo xoolaha Cumaan tagay looda 12,000 neef ah Cumaan tagay arigana ilaa 8,000 baa tagay Cumaan yamanta hadii aan ku soo qaado 8,000 oo looya ilaa 7,000 oo ari ayaa u dhoofay bisha July iyo August tiraxad waxa dayeen kale oo aad noqon wartaa xoolahan ma Soomaaliland gudaheedu ma ka yimaadeen mise in meelo kale wadamada jaarkana way ka yimaadaan waxa weeye xoolaha madax madowna hadaan maqasho waa dhulka Soomaaliyeedu degto dhan bay ka yimaadaan kelka shaad bay ka yimaadaan Soomaaliya ka yimaadaan iyo Soomaaliland in waxa noqon wartaa sugida caafimaadka xoolaha bal adigoo ah isduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha mas'uulkeediina ah ee gobolkan saaxil in bal sidee uga hawlgashaan qaabkaad inuu arintaas uga dadaashaan waxa weeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxay leedahay dhakhaatiir fara badan oo xoolaha dhakhaatiirtaasi waxay ka soo baxeen iskuulo kala duwan iyo jaamacado kala duwan haddii aan ku kala fasiro iskuulka STFS la yidhaaho waa dhakhaatiirtu goorta meel ay ka soo baxday waana dhakhaatiirta ugu badan marka waxaynu haysanaa tiimam ku filan baarista caafimaadka xoolaha sugina kara saddexda maxjar ee ku yaala berbera oo Saudi Emirates mid yahay berbera national mid yahay berbera united mid yahay intaba dhakhaatiir Soomaaliland ka shaqeysa oo xoolahan caafimaadkooda sugta ilaa imkana fayaqab bay xooleen ku wada dhoofeen waa dhibaato nooga yimid ma jiraan cid kale oo dhakhaatiir kale oo ajnabi oo idin kala hawlgasha ama caalami ma jiraan waxa weeyaan maxjarada haddaad aragto waxa weeyaan maxjar kasta waxaa jooga hal dhakhtar oo expert ah oo laboratory-ga waa lab technician qalabkan lagu shaqeynayo ayuu isagu expert ku yahay intaas ayuu goob joog u yahay ugu dambeyntii ma jiraan wax caqabado ah oo soo kartaan way idinla kulmeen gaar ahaan hawshan ugu dambeysay ee caawa gabagabadeedii aynu ku jirno maya xoolaha caawaynu gabagabeynay milyan 2 neef ee ku shaqeeyay ilaa imika waxa hadda wax caqabado oo naga hor yimid ma jiro haddaba waxaa jira shirkado iyagu ka hawlgala dhoofka xoolaha iyo iibkooda oo run ahaantii dhaqaale fara badanna waddanka soo geliyey isla markaasina hawl aad u fara badan oo xagga xoolaha hirgeliyey waxaa ka mid ah shirkadda Aljabiri haddaba Faisal Cabdi Xasan wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda Aljabiri gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil Faisal waxaad nooga wartaa bal hawshan dhaqdhaqaaqeedu ilaa imika in qaab sideeya ayuu idin ku hirgelay iyadoo habeenkii ugu dambeysay aynu ku jirno bismillaahir rahmaan rahiim aa waxaan ku jirnaa habeenkii u dambeysay aanu rarayna xoolaha hadiyiga xajka ee sanadka 2018 marka aa waxaan rarayna labadan markab midna baraka wan yahay midna uu yahay xaajo qusun ee geesta kale laga rarayo marka waana ugu xoolihii ugu dambeeyay aan ku calaqnay xoolaha xajka weeyay waxaan rarnay xoolaha xajka oo sanadkan ahaa intii dalabka xajku ahaa waan dhameystirnay dhammaantood marka waxba kamay baaqanin fallaahi alxamd siyaado ayaaba xoolaha seylada timi laakiin intii xajka laynooga baahnaa waan dhammaystirnay bal ka warranay qiimaha xoolaha dadka kaga iibsanayseen oo kale ma aha mid qanciya ama barhaali geliya sanadkan qiimuhu wuxuu ahaa 7 intan u dhaxaysa ilaa 5-6 waana qiimo dadka aad u qanciya waana xoolaha xajka loo qaato xoolaha tayadooda sanadkan maxaad nooga sheegi karaysaa xoolaha tayadooda sanadkan waa sanadkii ugu wanaagsanaayeen marka laga reebo 2010 oo ay ahaayeen xoolaheennu markay ugu qiimo badnaayeen uguna shishlaayeen hadda hase ahaatee sanadkan ayay noqdeen mar labaad ay u naaxeen sidii ay beriga hore ahaayeen marka tayadooda iyo quality-gooda iyo caafimaadkoodu waa 100% boqol wax rajo oo kale oo laga qabo bal in xooluhu sidii rasmiga ahaa ay u furmaan gaar ahaan Sacuudiga uu naga qaadan jiray maadaama mas-uuliyiintii dee shirkadaha xoolaha dhoofiyeen ma jirto aad iyo aad ma rajaynaynaa waxaan filaynaa sida ballanqaadku ahaa in xoolaha la furo 25-ka bishan aynu ku jirna insha allah marka xajku gabagaboogo xoolahan mise meelo dadka soo kala iibsateen xoolahan dhammaan wax laga keenaa marka hore wax la isugu keenaa burco
iyo hargeysa oo ah labada saylodood ugu waaweyn ee uu dalku leeyahay laakiin sawax xoolihii ay Soomaaliya wada lahayd oo alxamdulillaah markii hore ilaahay baa mahad leh ilaaha noo suura geliyay nimcooyinkii safaraha badan ee aan la koobi karin alxamdulillaah baan leenahay waxaan halkan maanta ka sheegaynaa alxamdulillaah inaan xoolihii xajku ay socdaan u dhoofi jiray dalka Sacuudiga ka dhoofi jiray Soomaaliland iyadoo ay waxoogaa in muddo yar xayirnaayeen xayiraadii laga qaaday si wanaagsan ay u dhoofayaan alxamdulillaah xoolo wanaagsan oo shilis oo caafimaad qaba oo caafimaadkoodu sugan yahay ayaa ka dhoofaya Soomaaliland sanadkan xoolaha ka dhoofaya waa milyoon iyo siyaado inta ay socdeen si wanaagsan bay u socdaan qiimo wanaagsan bay ku socdaan xoolo caafimaad qaba socda maxjarada ayaa caafimaadkoodu waxa weeye waa high quality dadka ganacsatada ah iyo ummada reebaadii wax laga iibsanayo iyo qiimaha wax la siisanayo intaba raali baa lagu kala yahay wax carqalada iyo wax dhibaato ah midna lamaana kulmin dawladda Soomaaliland wasaaradda caafimaadka haday tahay iyo dhamaan cidda xiriirka la leh caafimaadka xoolaha iyo dhoofka iyo dadka barbara ay xooluhu ka dhoofaan oo Ilaahay u sahlay dariiqa uu marayaan iyo sida uu dhoofayaan iyo aqoonteeda iyo imkaniyadkeeda Ilaahay u fududeeyay oo maanta geeska Afrika aanay ku oolin ama dunida ma aan oran karo dal kula tartami kara xoolaha nool ayaa maanta ay ka dhoofaan xooluhu si nabad qaba dekedda iyo maareeyaheeda iyo imkaniyadka iyo dhamaan si waasamana loola shaqeeyaa kastamada haday tahay qaybta cashuuraha iyo haday tahay qaybaha kale ee xiriirka la leh dhoofka xoolaha dhammaantood si wanaagsan bay noola wada shaqeeyaan si nabadgelyo ah oo raaxo leh ayay ku dhoofaan xooluhu dekedda berbere waxay awood u leedahay inay habeenkii 300 ama 400 oo kun oo neef habeenku la rari karto waana sababta keentay in xoolaha geeska Afrika ku nool ay ka dhoofaan dekedda berbere xooluhu horta waxaan dhoofinayna waxay ahayd imkay la yibinayay muslimkan xajka xoolihii inoo farax caadiyan ee intii maxaan ku raayay Islaamic Banku qandaraaska ku qaatay sanadkan ayaa imaynu wadnay marka malaa waxoogay kamid wax laga reeray boosaaso intii badnaydna waxay ka dhoofaysay berbere sidoo kale qabnay aadan in xoolaha nool waa shidaalkeeni waa laf dhabartii dhaqaalaha wadanka waxaanu ognahay inay imika sanado badan inaga xanibnaayeen dib ay u yara furmeen haddana is xanibeen mooshinkan xajka oo qura ayaa la furay waxa halka ka caddeeyay xooluhu inay caafimaad qabaan waayo deemka ku dhiman lahayn intay cudur qabaan marka ma jirtaa bal wax rajo oo inay xooluhu sida caadiga ahayd inagu fanaan jireen ay inagu furmayaan oo la naawilayaan alxamdulillaah waxa weeye horta xooluhu inay caafimaad qabaan wax shaki taa kama joogo walaal Sacuudigu lafteedu ma dafirsanayn inay xooluhu caafimaad qabaan waa arrinta waa laga hadlay way qireen iyaguba inay xooluhu caafimaad qabaan maxaan ugu haystaan markii la weydiiyo waxay iyagu leeyihiin jiraad wax la yiraahdo ku haysana af carabiga wax lagu leeyahay jiraad jiraadku waxa weeyaan macnaha waxay ka hadlayaan waxyaalaha qaarkood magacayo ku bilaabaya Xasan Cabdisamed aanan odayaasha saylada jooga had iyo jeer xogogaalaha u ah maasha Allah alxamdulillaah rabbi caalamiin baan ku jiraa xoolaha sidii horeba u ogeydeen xoolaha way naga xayirnaayeen haddii aynu nahay Soomaaliland waa laynoo furay xoolihii si fiican baa xoolaha loo iibsadaa abaartina ilaahay way naga jabiyo maasha Allah xoolaha jooga xoolo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh weeyaan xooluhu biri waxaan noogu aragnaa nin ilaahay Soomaaliland soo diray subax walba 2000 kun neef baan ku iibinaa lacagtan casarka dheer baan ku qaadanaa waa hagaag markabkan aad arkaysaan waa mid ka mid ah maraakiibta xoolaha qaadaysa oo habeenkii ugu dambeysay ee dekedda berbera ay ka dhoofaya waa markab weyn oo xoolo fara badan qaadaya calafkii ay xooluhu cunayeen ayaa isaguna halkan yaala Dr. Axmed Balle markabkan train teleg ayuu qaadaya waxa weeyaan markabkan baraka waan baa leeyahay oo maraakiibta livestock ee roog roog ay xoolaha qaada tankiisu waxa weeyaan capacity-giisu waa 45,000 laakiin caawa xoolaha oo miisaankoodu aad u weyn yahay darteed waxaanu saarnaa 35,000 ilaa 40,000 saarnaa marka qaybta kalena markab kala u diyaaro qaadaya maayimka capacity xoolaha si ay nafsi ku tagaan maanu taagilay Sacuudiga waana wax iidii dareemin maadaama uu yahay markabka ugu dambeeyay
فصح لغو هلي حاحا حا فصح لغو هلي حاحا حا هيا هيا يحاحا حي هيا هيا يحاحا حي فصح لغو هلي حاحا حي دبك الأفورة يحاحا حي والحفرة بضن حاحا حي قورع لغو فري حاحا حي عيدي لغو فرح حاحا حي عيدي لغو فرح حاحا حي هيا هيا يا حاحا حي هيا هيا يا حاحا حي دولار فوضي يا حاحا حي فيك مصحر برر حاحا حي وان كفر وقالي حاحا حي هرجع فتيري يا حاحا حي فاتير وقطور حاحا حي فاتير وقطور حاحا حي هيا هيا يا حاحا حي هيا هيا يا حاحا حي ربي فضلك يا حاحا حي مالك فافي يا حاحا حي حرف الله حاحا حي الا فتي يا حاحا